waa taa itaa wadayaal dib ayaan kusoo laabanay. Waxaa iminka la keenay dhaawacyadii loo qaaday dalka Qatar. Saad u jeedaan waa ambalaasyadii dhaawacyadaas ku dhaawacmay qarixi ka dhacay X-Control afgooye. Saad u jeedaan daa wadayaal, iminka dhaawacyada ayaa la keenay. Dhaqaatiirta dalka Qatar ayaa booqanaya dhaawacyada. Saad u jeedaan dhaawacyada ayaa hadda la booqanayaa. Dhaqaatiirtan waxay u dhasheen dalka Qatar. Hadda qof ka mid a bukaanada ayay booqanayaan. Saad u jeedaan daa wadayaal. Dhaqaatiirtan waxay ka socdaan dalka Qatar. Waxay iminka booqanayaan baabuurtii ambalaaska ahayd. Saad u jeedaan dhaawacyada ku jiray. Bukaanada ayaa hal u fiirinayaan, u booqanayaan daa wadayaal. Waa taa itaa wadayaal, halkaad nagala socotaan waa meydka telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan weli ku sugannahay garoonka Cadde International Airport. Waxaa hadda meeshaan ku sugan safiirka dalka Qatar u fadhiya Soomaaliya. Iminka waxaa baabuurta laga soo dejiyey. Saad u jeedaan dhaawacyadii oo dhaqaatiirta dalka Qatar ay soo dejiyeen. Mid ka mid a bukaanada ayaa hadda bannaanka, dhaqaatiirta ayaa ku hoolan. Hadda qof ka mid a bukaanada ayaa la wadaa oo ku dhaawacmay qarixi ka dhacay X-Control afgooye. Qof ka mid a bukaanka ayaa la wadaa. Saad u jeedaan dhaqaatiirtan waxay u dhasheen dalka Qatar. Bukaanada ayaa haddana soo dejinaya daad wadayaal. Saad u jeedaan qofkan waa qof baraalis ah, isla markaasna dhabarka uu dhib ka gaaray. Saad u jeedaan daa wadayaal, dhaqaatiirtan waa dhaqaatiir u dhalatay dalka Qatar. Iminka ayay waxay u qaadayaan dhanka iyo diyaaradda, waana la socon doonaa ilaa bukaankan laga keeyay diyaaradda. Saad u jeedaan waa qof dhaawaca, isla markaasna dhabarka ayay dhib ka soo gaaray. Siday noo sheegeen dhaqaatiirta, wiilkan dhalinyarada Soomaaliyeed wuxuu noqday baraalis oo qaybta dambe ee dhabarka ayay wax kaga dhaceen. Saa u jeedaan waa dhaqaatiirtan waxay ku mashquulsan yihiin sidaa intaa diyaaradda loo saarin caafimaadkooda loo baxnaanin lahaa. Hadda iminka dhaqaatiirta ayaa dultaagan. Dhaqaatiirtan waxay u dhasheen daa wadayaal intan ugu soo biirtay dalka Qatar. Diyaaradda taagan waxay daqiiqado hor soo xagadhigatay garoonka Cadde International Airport. Waxaa garoon ku sugan safiirka Soomaaliya u fadhiyay dalka Qatar. Sidoo kale diyaaradda waxaa la socday wixii hogaaminaya ka mid ah safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Qatar ayaa joogay. Abo waa sax wax yar waraysi waa la qaadaa. Saad u jeedaan daa wadayaal, dhaqaatiirta ayaa ku mashquulsan. Qof kaloo bukaan asan isla markaas baraalis noqday ayaa la soo dejiyey. Saad u jeedaan daa wadayaal, waa wiil karoo dhalinyaro ah oo dhabarka iyadana ay uu dhibka ka gaaray, isla markaana dhaqaatiirta noo caddeeyeen inuu yahay qof dhabarka wax kaga yeelaan, isla markaana baraalis noqday. Waa laba ruux oo ku kala fadhiyay labadaas baabuur. Saad u jeedaan qofka kale ayaan hadda iminka nidul geynayaa. Saad u jeedaan maamulaha kaal wareyso anaa ku furaaya.
aad u jeedaan maama jawaahir gudoomiyaha ururka haweenka gobolka banaadir ayaa dul taagan horeyso. Daawadayaal, mar dhow waxaan wareysan doonaa qof ka mid ah dhaawacyada laga qaaday dalka Qatar. Daawadayaal, saa u jeedin wariyeena Cabdulaahi Amiin Qorshe ayaa ku mashquulsan wajigaada ku jira fadhiisano. oo dhaawacyada bukaanada ku jiraan saad u jeedaan ambalaastan waxaa saaran hooyo Soomaaliyeed oo dhib ku soo gaaray qarxi ka dhacay X-control abgooye. Waa hooyo Soomaaliyeed oo dhib ku soo gaaray qarxi. Waaday taawadayaal, saad u jeedaan waa hooyo Soomaaliyeed oo dhaawaca waxaana loo qaadi doonaa dalka Qatar. Wuxuu dhib ka soo gaaray qarxi ka dhacay X-control abgooye. Waxaana isku dayi doonaa inaan bukaanada aan wareysano. Saad u jeedaan wariyeena Cabdulaahi Amiin Qorshe ayaa wuxuu wareysanayaa bukaana oo saanay sheegay dhalinyaradii dhib ku soo gaaray qarxi ka dhacay X-control abgooye. Wiilkan baraalis ayuu noqday. Waxaana loo qaadayaa caafimaad dibadda dhanka ee dowladda Qatar ayaa qaadayso. Waa hooyo Soomaaliyeed oo dhib ku soo gaaray qarxi ka dhacay X-control abgooye. Waad u jeedaan daawadayaal. Ujeedaan daawadayaal, waxaan ku tukanaa weli garoonka Dancadda International Airport. Waxa
saacadda ugu jeedaan dhaqaatiirta dalka Qatar oo mid mid u wareysanaya bukaanada xaaladooda. Labadaas wiil waa laba wiil oo dhalinyaro ah, sida idin muuqato dhaawacyada kale way ka duwan yihiin. Labadaba waxay noqdeen paralysis. Hadda dhaqaatiirta ayaa ku mashquulsan saad u jeedaan. Daawadayaal, dhaqaatiirtan waxay ka yimaadeen dalka Qatar. Inta gadaal noogu soo biirtay waxaad nagala socotaan bejka telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Dhaqaatiirta ayaa weli waxay ku mashquulsan yihiin bukaanada iyo waxay wareysanayaan xaaladooda. Saad idin muuqato, bukaanka ugu horreeya ayaa hadda dhanka diyaaradda loo waday. Waa la socon doonaa haduu Ilaah yiraahdo. Bukaanka ugu horreeya ayaa la wadaa imanka. Labada bukaanku waa la soo waday oo dhalinyarada ahayd oo isamarkaana dhabarka ama noqday paralysis. Dhanka diyaaradda ayaa loo wadaa, waana bukaanada ugu horreeya diyaaradda la saari doono. Labadan wiil waxay ka duwan yihiin xaaladooda kuwa kale sababta waxay noqdeen paralysis. Dhaqaatiirka dalka Qatar ayaa wado, waxaa loo wadaa dhanka iyo diyaaradda. Daawadayaal, saad u jeedeen dhaqaatiirtan ayaa wadaan. Sida idin muuqato waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo dhaawac uu kusoo gaaray dhabarka. Labadan wiil ayaa ah laba qof oo dhalinyaro Soomaaliyeed, dhibkana uu kusoo gaaray dhabarka. dalka Qatar ee u fadhiya Soomaaliya, Ambassador Hamza gudoomiyaha warta nabadda Seenab Xabsi, waxaa hadda sidoo kale soo gaaray gudoomiyaha maamulka maaliyadda gobolka Banaadir Ibraahim Mahad Alle. Labada dhalinyaro daawadayaal daawanaysan ayaa imikaata diyaaradda la saarayaa. Sidan idin muuqato, waxaa sidoo kale goobta soo gaartay taliyaha booliska Sofiya.
sidoo kale meesha ku sugan jiro xildhibaano ambalaasyada ayaa haddana soo dhaweeyey. Ambalaasyadan waxaa laga dejin doonaa dhaawacyo. Labada ambalaas waxaa saaran laba hooyo Soomaaliyeed oo dhaawac kasoo gaaray qarixii ka dhacay ee control abgooye. Hadda ayaa diyaaradda la saarayaa, ambalaaska laga dejinayaa daawadayaal saad u jeedaan. Soomaaliyeed dhaawaca dhaawacyada ayaa hadda imika ambalaaska laga soo dejiyey sida inay muuqato. Daawadayaal, ambalaasyada ayaa aad ugu dhaawacay laga dejinayaa. Hadda tirada la keenay waa 7, ambalaasyada kale way soo socdaan sida iga muuqato.
أمبلاسي كلا يا هاد السوق كلا أي منك أمبلاسي بدن يا هاد أي منك السوق كلا يا جد نيم مقطو لا وديال هاي منك السوق كلا إلا التور أمبلاس كب بدن يا هاد أي منك البرك السوق شيء لا وديال أي منك حسوق كلا يا أمبلاسي هذا تري بدن أنا أحب أن أكون في المكان الذي يحصل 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 في المكان الذي لساحبك عبد الله أمين قرشة هذا يوم قط داود يا ال هذا يوم براسيل سوق كلين داود هذا هاي سوق كلين يوم براسيل دي كاي سوق لنا بلاسي داو ديال جدان امبلاسي دا يا لغت جينا يا داو اي كله سوجرا اوان يا رغبا ان هتا الفورك يا ولي كسوغنا اي سي ني مقتدا وديال وانا غلا سوتا انت في قرنكا وعاد ان سو غاري دوميا غول كبنادر واسغنا داو اي فور بوغنيا سي ني مقتدا دوميا غول كبنادر اي بوغنيا امبلاسي نو سي داو اي دا دوميا كول كبنات رانا تقع عاصمة مقشو يقطع مقنعين كتنك مالية دا كول كبنات در ايا بوخان ايا دا وعيا دي مقطع
soo noqod wacan daawadayaal waxaan ku sugannahay weli garoonka caalamiga ah aadan cabdulla cusmaan waxaa halkan maaragta ugu jeedaan oo taagan diyaaradii laga dejinaya dhaawacyadii markii dhaawacyada kala duwanaa maaragta ay kasoo gaareen qarxiga kiscontrol abgooye ayaa dhaawacyadoodii la keenay maaragta halkan waxaa saaran oo lagu keenay gaadiidka caafimaadka oo leeyahay isbitaalka ordogan xdigfer marka dadkii ayaa hadda la dejinayaa saa u jeedaan oo maaragta diyaaradda laga dejinayaa marka waatan halkan waxaa yaalla waa qaar ka mid ah dhaawacyadii ayaa la dejinayaa qofkan waa qof dhallinyaro ah saa u jeedo waana haween wasiirka boosta isgaarsiinta ayaa maaragta halkan taagan sidoo kale waxaa taagan guddoomiyaha gobolka banaadir ayaa ka mid ah dadka maaragta garoonka ku sugan oo dadka dhaawacyada sagootinaya guddoomiyaha dhankaas ayuu taagan yahay saa u jeedaan guddoomiye ku-xigeenka maamulkii maaliyadda ayaa sidoo kale guddoomiyaha la socda oo isaguna ka mid ah dadka dhaawacyada sagootinaya marka dadka dhaawacyada lasoo dejinooya dhaawacyadaa lasoo dejinooyaa saa u jeedaan qofkan waa qof isaguna maaragta odaya oo dadkii dhaawacyada soo gaaray ka mid ah dhaawiciisa ayaa la geynayaa maaragta isbitaalka waxaa la socda shaqaale caafimaad oo soomaali ah dhaawacyo culus ayaa jirkiisa ka muuqda saa u jeedaan daawadaya dhaawacyo culus ayaa jirkiisa ka muuqda guddoomiyaha ayaa wada oo maaragta sagootinaya guddoomiyaha gobolka banaadir ayaa dhinac ka wada oo u jeedaan sagootinaya waa guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cumar maxamuud cumar finish ayaa maaragta sagootinaya saa u jeedaanna guddoomiyaha waakan diyaaradda ayaa la saaraya isaguna soo galay hadda garoonka yimid ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali kheyre ayaa garoonka hadda soo galay waxaa barbar socda maaragta mas-uuliyiin ka tirsan golaha xukuumadda ayaa iyaguna sidoo kale barbar socda ra-iisul wasaaraha garoonka ayuu hadda soo gaaray mudane xasan cali kheyre wuxuu ka mid yahay wafdiga maaragta mas-uuliyiinta sagootinaya dhaawacyada maaragta isbitaalka ra-iisul wasaaraha ayaa maaragta u jeedaan daawadayaal waa ra-iisul wasaaraha xasan cali kheyre oo isaguna soo gaaray garoonka saa u jeedaan waa ra-iisul wasaaraha wuxuu gacan qaadayaa qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iyo diblomaasiyiinta kale ajaanibta ah
ayuu ra-iisul wasaaruhu ma aragtaa salaamayaa. Marka saa u jeedaan waa ambassador James Wan, safiirka Turkiga, iyo ma aragtaa mas-uuliyiin kale ayaa iyaguna ku sugan xildhibaan mahad salaad guddoomiyaha gobolka Banaadir. Xasan Cali Qeyre, wasiir dowladda wasaaradda arrimaha dibadda, safiirka Turkiga ayaa safiirka Soomaaliya dalka Turkiga, ujeedaan waa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Mas-uuliyiin kale oo kala duwan ayaa la socda. Halkan waxaa taagan qaar ka mid ah dadkii dhaawacyada kala duwanaa qabay. Waa nin dhalinyaro ah oo dhaawac uu soo gaaray. Saa ujeedaan ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu u soo qaaday ninka diyaaradda. Mudane Xasan Cali Qeyre,
oo kamid ah dadkii ku soo dhaawacmay qaraxa 28-kii bishaan ka dhacay X control abgooye. Waxaa la socotaa mid ka mid ah shaqaalaha caafimaadka ee isbitaalka Erdogan. Soo jeedaan waa qaar ka mid ah shaqaalihii caafimaadka. Mid ka mid ah ambalaasyadii waaye halkan waxaa ka muuqda. روح دمرة حاسو صعدة وقار كده مسؤولين تمارك تابدول ده كمي ده مسؤولين دولة ده ورئيس الوزراء حكومة الفدرال الصومالية و مدمد و صومرة يقار كمي ده داوعي ده كده داوعي ده qaar ka mid ah dhaawacyada saw jiddan ra-iisul wasaaraha wasaare xasan cali kheyre xaaladeeda caafimaad weydiinaya wuxuu kala sheekeysanayaa dabcan saan dareemaya xaalada waa wiil dhalinyaro ah maaragtaa kamidaadki qaraxa kusoo dhaawacmay waa u duceynaya ra-iisul wasaaraha qof kale ah oo dhalinyaro ayuu ra-iisul wasaaraha u tagay saa u jeedaan sheekeysanaya qofka waa qof haween ah oo ka mid ah dadka dhaawaca ra-iisul wasaaraha uu la sheekeysanayaa uu ka soo baxay ra-iisul wasaaraha markan qof kale uu dhalinyara ayuu u yimid waa qof ka mid ah dadka dhaawacyada qaba ilaahay caafiyo waxaan alla ugu baryaynaa inuu caafimaad taama siiyo gabadhan ilaa caafimaad taama ku siiyo ku soo duceynaynaa insha allah xakamintaa dadka ku dhaawacmay qaraxa X control abgooye ka dhacay
ra'iisul wasaaraha uu duceynaya dadka ayuu u duceeyey ilaa caafimaadka masiiyo alle uga mariyey wareejinayaa markaan cabdiqadir cabtoosh ayaanu ku wareejinayaa waa tahay daawadayaal waxaa booqashadoo ku soo biiraysa aada daawanayseen ra-iisaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali kheyre oo dhaawacyada galabta loo qaaday dalka qadada qaxootiyey waxaa weli lisidaa dhaawacyadii imankana hooyo soomaaliyeed ayaa lasoo dejiyey sida ina muuqato oo lugaha burburkeedu ka muuqdo islamarkaana ay dul taagayay guddoomiyaha haweenka bulshada gobolka basmaaq guddoomiya ururka haweenka gobolka banaanta jawaahir baarqab guddoomiyaha warta nabadda seer xabsi iyo agaasimaha isxilqaan maryan ayadana ka mid ah dadka dhaawacyada galabta wax ka taabulaya sida ina muuqato hooyo soomaaliyeed ayaa la wadaa imanka daawadayaal hooyo soomaaliyeed oo lugaha ka jajabay dhaawac ku soo gaaray sidana muuqato daawadayaal soomaaliyeed waxaa hadda xaaladeeda wareysanaya guddoomiye kuxigeenka arrimaha bulshada gobolka kaatir basma iyo qaar ka guddoomiye degmada inka sida degmada warta nabadsaalinim xabsi iyo guddoomiyaha ururka haweenka gobolka banaadir jawaahir baarqab sida ujeedaan dhaawacyada ayaa weli diyaaradda la saaraya si waxaanu ku sugannahay garoonka dhinacadda international airport iyaga iyo walaalaha turkiga aad baan ugu mahadcelinayaa maanta waxaa la qaadayaa qaybtii labaad ee dhaawacyada kuwii shalay ka hadhay waan u mahadcelinayaa dowladda qatar iyo shacabkeedaba marka labaadna waxaan u mahadcelinayaa mas-uuliyiinta dowladdeenna oo iska xil saaray in shacabkii argagixisadu sida arxandarada u xasuuqday in maanta mar labaad loo qaado waddanka qatar ilaahay subxaana wa tacaala waxaa uga rajaynayaa iyagoo caafimaad qaba oo nabad qaba inay eheladooda u soo laabtaan ilaahi subxaana wa tacaala waxaan uga baray inuu dhaawacyada u dhib yareeyo cid kasta oo maartaqaana ka qayb qaatay in dadkaas ay caawimaad iyo gargaar caafimaad helaanna ilaahi subxaana wa tacaala inuu ka abaalmariyo shacabka soomaaliyeedna dee way u jeedaan maanta waxaa qof soomaaliya halkaa taagan oo argagixisadu ay isu keentay madaxooda isugu yimid waxaan rajaynayaa inay iyaguna meel ugu soo wada jeestaan insha allah aada ayuu umahadsanaa maam cabdirashiid oo ka mid ah dadka kalabta dhallinyarada ku sugan garoonka aadincadda airport markaana waxaan jeclahay inaan dad kale aan wareysanno qaar ka mid a ehelada waxaa markaa noo dhibaay maamada isxilqaan maa maryan iyadana
بسم الله الرحمن الرحيم وحن جوجنا ايربورت عالمي جاي مقالة مقدشو سيدا عرفتيسي وحن لجوغ ديارة الدولة قدر ايلاد هاي هي دقاتير قدريانا سفير كقدر افضي دلك الصوماليا دقاتير واوين او دلك قدر كتبت دقاتير تين الصوماليات وسيرة وسيرة كروغينا حلبانو من سوزاري جمهورية دفترة الصوماليات وقبيعهان ما انت هل كانوا تاغن ولا له تقول داو عم قرحي دبعت دوين جيس تأكس كنترول إلا وقع هذا دلك قدر عليه ما أنت قيب هان لو قلت لقرا إني قدر آذان داو عيد القادة يتراهان ما قوي داو عيد القادة اللي حيو تمام واي تردو دا وحكو جرى قبله وحكو جرى دل يردن جامعة دها وحكو جرى داد أضيالة وواوين وحكو جرى داد كوما وحكو جرى داد حوغاي داو عودة إلهي أمر كيس إن شاء الله أو رئيس الربو رئيس الدونو oo aad u darneen inta baa la qaadaa insha Allah marba say u kala dardaran yihiin aan loo qaadaaya walaalayn Turkiga iyo walaalayn Qadar waa umahad celinayna dhibaatada markay nagu dhacday sida degdegayna ugu soo gurmadaan iyo walaalayn Jabuutiba waxaan leeyahay walaalayaal adduunka ayaa walaalay lagu yahay aakhira walaal ma jiro markii la dhinta kadib umadeenana Ilaahay dambigooda ha dhaafo dad nadiifna Allah ka dhigo dhibaatooyinkan Ilaahay anaga garqaado dawciida aragtay dareenka sidoo هذه هذا درين كي يقولوا شيء لا وعيدا عارك وحكو جردت كوما إلا ما أنت قرح دعي إلا ما أنت وضع برحسن هذا وجيد هذا كرني قار جبنا جرو أيا قدن جبنا أمر حسن أودلك قر لو هاي أن لقول الجكري قر كود أمر حسن قار لو يجو أين قار قعمي يجو أين قار إني وحكو شو قارين وهذا كي بكو جيدن مركو على إلهي نوكين مصيبة داس هذا نو نوكين كرا ونوكين كرا نبت وارتو وأنا هتسنتها بسم الله الرحمن الرحيم رنهانتي وحالك ما هتجارة وعلينا ولا لها نفس قرمذي وهاي كم تاي دولة ترد الدولة محن هذا قدر رنهانتي كوي لواتن فيشن أي حدا محن هذا إيربورك الله غذايا ولا لها نغذايا لما تود حن رجينا إن الأهي وعافمات سي إن شاء الله تعالى أين نوصل نقدر لما تود أيق وبتغى إن شاء الله وحن الأهي حقيسة كبرينا إن مد الصومالية دمان ونبض إيو عافمات وكبراري إن شاء الله عدو كانوا مد بابينا يعني إن الأهي نغبته وحن شيء إن شعبك الصومالية إن دولة الصومالية أي أتاجن تهاي سد أي أركان إن كوا واحد دمية دولتنا أي واحد استا كوا واحد لا دولتنا أي كشغيس سد عافمات كود أيهر مرين لهيد وزارة عافمات كذا النهاية وح والبو وحنكور مرينا هنا سيدي ده كان عافمات كذا يدي باتل لو كيس تعرف إن شاء الله السلام عليكم عشان وحواها وشرفين وزارة عافمات كا نقولي وحنكتب لنا كرونكا هذا وما سنت تاو زيارة كان مجلس شغلتان وتلفنش كقرنكا مركان وحنكتب لنا يا صاحبك التحليل فالحالة ما هي مرايسة يورينا يكسدوا وينه وما سنتها يا بغادر عبد غادر عطوش سيدي دي مغتر كان داو ديال وحان قصة قلنا هاي قرون كان ديارة دين عادية مقالة مقدشو وحان نتاقن ديارة كسعود دالك دل قدر ولقو قادة يا ولالي صوماليات كوحي لوبي قرحي يا رجل سيدة الشباب كوحا سوقين دل شعبه وحبا قلبسان way baayeen arday u kala socotay dugsiyada iyo sidoo kale xarumaha jaamacadaha ee goobta waxa soo gaaray sida hor u arkeenba radio jaraa xukuumadda Soomaaliya mudane Xasan Qeere wasiir iyo xilbanaan ka sidoo Soomaaliya gudoomiyaha gobolka Banaadir Ahmed oo magaalada Muqdisho mar mar ka dambeysa waxa goobta soo gaaraya dad dhaawacyo ah oo laga keenaya xarumaha caafimaad ee magaalada Muqdisho sida isbitaalka Madina iyo isbitaalka Digfer oo la geeyay dhaawacyada ugu badnaa dadkii ku waxay loobay qarxi ka dhacay ee iskooska X control af gooyay magaalada Muqdisho waxaa sidoo kale goobta ku sugan eheladii dadkii loogu talagalay inay raacaan dhaawacyada magaalada Muqdisho hadaba sidii muuqato muqaalkaasi qofkaasi wuxuu ka mid yahay dadka dhaawacyada ah Ilaahay caafimaad taama siiyo oo mid degdeg ah Ilaahay ha siiyo daawadayaal wali waxaa diisoo dhigi doonaa hadba meesha ay marayso sida dadka xaaladda caafimaad loo tacaalaya loo qaadaya dalka Qadar daawadayaal wali waxa la socotaan sida tooska diyaaradda qadar oo diyaaradda dooxa u qaadi doonta
bukaan Soomaaliyeed oo ku xilloobay qaraxa ka dhacay isgooyska X Control Lab goyey magaalada Muqdisho. Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa wariyeena Cabdullaahi Sarow. Waa mahadsantahay Nuur. Dabcan maanta waxaan ku jirnaa live-kii aan ka tibinaynay garoonka diyaaradaha ee maaragta Aadan Cabdulla Cismaan. Sidaa la socota waxaa baxaya qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay qarixii maaragta ka dhacay X Control Afgooye. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa halkan joogta, ku mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyre, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasiirro kale. Dadka dhaawacyada ah qaarkood waa dad maaragta aada u daran oo aanan hadli karin, dadka kalena qaarkood waxaawaaye dad xaaladoodu ay maaragta ka roon tahay sida caadiga ah oo xaaladoodu maaragta ay garaab leedahay. Marka waxay ku jiraan weli qaarkood ambalaasyadii ay ku jiraan oo waa la raraya, waxay sugayaan maaragta in loo qaado halkii loogu talagalay. Hadda halkan waxaan fadhiya waa agaasimaha xafiiska arrimaha bulshada xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda, ahna agaasimaha isxilqaan Maryan Amiin, iyo sidoo kale qof ka mid ah haweenka ku soo dhaawacmay qarixi maaragta dhowaan ka dhacay X Control Afgooye. Sidaa la socotaanba waa qof Maryama lahaa se magaceeda noogu sheegtay, waana qof dhalinyara Maryan Cabduqaadir Cilmi, waa qof dhalinyara ku dhaawacmay jaamacadda Banaadir. Arday mid ka mid ah ardayda jaamacadda Banaadir ayuu ku jirtaa sida naloo sheegay. Sida naloo sheegay ardayday ka mid tahay jaamacadda. Thank you.
هذا داود يال هلكان نقل سعدان وتلفش تقارن كبيج كيسا ولي وحلو جرا هذا تان كده واحدة and هذا نيم وقته كبردان وارضي ذكب لقتاي جامعة بنادر اسلام كان نودا وحكسو قاري وحالي جوكتو ماما اقاسمها اسحلقان ماما مريان سيد الموقت وخف مقان ودعوة كعنده يقصو قاري وحنا كم ذات أرضي ذي لقاني سي جامعة بنادر اسلام كاسنا قبض باتي بس كي اي أرضي ذا لسار نايد سيدا هانتا هم وريسي هاد كتا هونتو تان تلفشن كقارن كسو مالي فانو وبحسي اني انكوي سي ان ardayda la dhiganay jaamacadda Banaadir isla markaasna ayay diyaarinaysay imtixaankii ay ku jirtay semesterka u dambeeyay jaamacadda Banaadir wareegaasaga soo dhameystiran insha Allah waxaad ka daawan doontaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed gabadhaana sida ni sheegay waa ardayd kamid ardayda dhigata jaamacadda Banaadir isla markaana ka badbaaday baawurka baska ay saarnayd